ciidanka jamhuuriyadda Soomaaliya wuxuu isku ballaariyay dhammaan jihadaha galbeedka gobolka Sool, waxaana indho-indheyn ku sameeyay deegaanada Gumeys iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolkaas. Hub cusub baa yimid, waxyaabo badan baa yimid, barnaamijka share garee meel fog gaadhsii, kuna soo biir channelkeena haddii aanad ka mid ahayna Flow the Page-ka Dagaal TV. Sidii muddo dheer waxa socotay reform lagu sameynayay ciidanka, ciidankii waa la habeeyey, commandos cusub baa ku soo biirtay, diiga cusub baa lagu shubay, waxa lagu shubay de-aad baa loo habeeyey. Qalabkii ay markii hore ku gaashaamanayeen iyo saanadii hub ee ay markii hore haysteen waa xaddidaha baahay iyo hub kale oo aad u fara badan oo dee xaddidaafa ayaa horta ciidankii qaranka gacanta laga geliyey. Kumayaal ciidankii qaranka ah oo kale oo kayd ahaana dib bay ugu biireen. Ciidankii qaranku 900,000 buu ku sii dhow yahay. Hadda wuxuu isku diyaariyey sidii uu geli lahaa dagaal. Indhayndhayn buu sameeyey. Nimankii huwantaa waxay maqleen markaasi ciidankii qaranka uu kusoo jeeday saa isku ballaariyey deegaanadii oo dhan. Qaabkii dagaalka loo gelayay wuu ka duwan yahay kani idiin sheegi maayo, oo waxaan diidayaa inuu ka sii hordhaco habka ciidanka iyo qaabka uu gelay. Laakiin walle in badan baa la ooyayaa. Hub cusub unba dhawrkiisa maqleen nimankii. Waxay islaayeen xabada yare jaqaaqda iyo BM-kan yaryo inta yarba ismacaashiyeen kaarayaal yaryo waxaasna waxba iska caabin karasha. Okay, horta dadka qaar baa waxay moodayaan hubka ay haystaan inuu yahay hub aad weyn. Hubka waxa ugu weyn saddex. Mid waa qoriga BM-ka, BM-21-ka oo laga saaray isagana qarxiyihii. Qarxiyihii noocu yahay intay soo helayaan kuma adrak, kuma dagaal geli karaan. BM-ka uga horena ma buu dhacayn. Labada ma iga haysaan. Okay, BM-kan yar ama nooca loo yaqaano jaqaaqda fardhoomoodka Taiwan ay samayso oo ay mid qabsadeen. Kaana rasaastiisa Taiwan u baxayso, dee Taiwan kama soo helayaan. Allah caleek. Inta yare saarnayd, dee wax dagaal lagu geli kara maaha. Taana halka ay dhig. Kaarayaashani waa kaarayaal difaac uu geli jiray, imika saddex un baa u haray, saddexdaas waa saddex iska daalin, ilaa horeba iyagu waa la gubayaa ama waa laga qabanaya. Hubkan yaryar ee ay sadhishingayaasha iyo waxaanay la carcararayaan, dhowrkuna xataa yaalo waddanka. Meel kala maro ayuu ciidanku baarki bay u leeyihiinba, ilaa iyo wuxuu taxan yahay Buurama ilaa Saylac ilaa Burco ilaa iyo Taliskii Gudsaas uu taxan yahay. Shiinke iyo waxan wax la tirsado maaha. Madaaficda goobta may qaban, da-sodan may qaban, hubka waaweyn may qaban, huuhaa bay akhriyayaan. Hubkii waaweynaa ee ciidanka qaranka ee 900,000 horta waa sidoodii, rasaastoodii iyo waxoogna ciidii ka badan yihiin. Shidaalkoogii, nidaamkoogii, ciidankii wax walba waa loo dhameeyey. Halkaasuu marayaa uu nastay cadhow kow yahay ciidankii. Ilaa maalintii maanta waxa lii nafasa marka waxa la warmay horta deganaamiin ku dayanaa wax badan baa la qiimeynayey, dib baa la isku wiiro noqonayay, waxyaabihii taxdeenaa ciidankii waa la saaray. Ciidankii hadda diyaar wuxuu yahay inuu weeraro la saaro. Waxaana gemta loo joogsanayaa cid kasta oo ka hortima. Mid waa iga dardaaran tolow, midna waa iga digni, mid waa iga dardaarane warniyow ciidanka qaranka waxa leeg waa la fasaxay, amarkoogiina waa la siiyey, kadaayahooy labadii aad isdhex wadi jirteen, faankiinii waxaanu idin siinay bil, xaabiista ku faana, hub ku faana, guulo ku faana, wuxuu dhan inaad ermid uu naga daayax oon idin dardaarayaa. Faanka uu hin haka dambaysiinina rag noqda, adkaysigaa aad maanta lahaydeen waa naga adkaysanayna, berriyaan la oran hoogayay ba ayay. Midna way iga digni, war ciidanka qaranku shalay hadduu ka duwayay ka reer miyiga qoriga ku soo haya, ka ciidanka intuu qabto iska dhaafayay, ka waxbadda ku dhuftuu daweynayay, maanta waxaas ma jiraan, run baa la isu sheegayaa
أما محابيستا قرشع أما ميتك بهاش أو قرع أيضا كقرنك أما روحك قبا بوحيك بكايل هادو تشقف في ربي إن اللي بفريسي ورد مقرات وحلا دورانا يأيو شرفيو هبليو ورير هبليو كان إنو دويو كان بلو بريو هدو دودي ودمات مقالو ينكنا وحبت تبدا حق لدينا guriga ku gashowaa lagu gudminaya xabaal buu noqonayaa war mid baan hooyidu kula talinaya war waa iga digniin war ilmaadir hadalkayga maqla war maxasta looma ooyanka kabuka miskiinka inaad arka si saara rag waa dagaalami jiray dumar kale isku ma dhex kala war imika raxma yar iyo fiima qooji hablaha iska soo horreysiinina maanta hadii rasaasta laga dhuwi jiray wallahi dhafoorkiina iska laga toognay maanta war hablihii kaariyaasha soo fuuli jiray inaga daaya dagaalka xeer may lahayn waa rag raga noqdo oo wax iska caabiyo oo oohintii joojiya labada kala daaya orodka hore iyo si cararka dambe faanka hore iyo oohinta dambe inaad eero inaga kala daay intaasan horta maanta idin leexay waxa liyo xidanka qaranka dhulka yaala ma jiro weerar bihiin gobolkii Soomaal iyo Soomaaliland oo dhan beesha caalamka haday Mareykan tahay European iyo African Union waxa lagu soo heshiiyay in xuduudii Soomaaliland British tilkii loo oran jiray Ingiriiskii 1966 jun xurrimada qaatay uu gala dagaalka aabihii ka mid ahaa dadka in la sugo iyo cad la tago garo haday tirana madfac baa loo dhiibay war hadhow war waxaan leeyahay dadyowga tuulooyinka iyo meelaha ay iska degdegin war yaan leedin la soo gelin ciidanka iska dhaqaa ama idinku magaalada ka qax taas waa naga inta waa la diyaar garoobay reer Soomaaliland abshir ku bishaariista wax badan waxaanu idin lahayn maxay baa la diyaarinayaa hubba soo degi ciidan baa yimid barnaamij baa yimid kamaando subaat wixii wax baa nooga maharsan waxa imika la bilaabay ciidamada cusub oo shaqo qaran ka mid ahaa iyo kumayaal kale in xirgihii lagu sii tababaro iyagana ciidankan dabadeedna si uu kaydka ugu noqdo u bedelo maaha wax la joojinayo ma laa nihaaye infinite dhammaad ma leh taas waa tax waxa kale oo idin sheegay reer Soomaaliland maanta hadaad islahayda ciidanka waxa lagu gelayaa wax aanan rabin inaan hadda ka hadlo afkaas ay cuncunaya laakiin ku bishaarista kuulwey ciidan qaran oo dambe oo loo baqayaana ma jiray midhaas ku biicaba nimankiinana waxaan leenahay waynu sheegi doonaa oohintii faanka oohintu waa dambeyn wallee waa inoo garowyo gowra war barnaamijka sheer gareeya huwanta gaarsiiya meel kalasta ka tuura ciidanka qaranka taageera ilmaada rayaal u niyad jabka ka daayay ciidanka Soomaaliland ciidanka qaranka waraad baan idin salaamayaa.